musharaxiinta isku sidkan ee xasan cilmi ducaale oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka degmada burco lambarkiisa codayntuna yahay 211 iyo maxamuud cabdilaahi muuse oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada somaliland astaantiisa codayntuna tahay toosh ayaa magaalada burco ku soo bandhigay cududa taageerayaashooda boqolaal taageerayaal ah oo horkacayaan musharaxiintani isla markaana sitay astaamaha labadan musharax gaadiid iyo calanka xisbiga kulmiye ayaa socod dhoolatuso ku soo maray jidadka waaweyn iyo fagaaraha khayriyadda magaalada burco kuwaasoo ku dhawaaqayay ereyo halku dhigiya ah oo ay ku muujinayaan sida ay codkooda ugu dooranayaan musharaxiinta isku sidkan ee xasan cilmi ducaale iyo maxamuud cabdilaahi muuse murashaxiinta maxamuud cabdilaahi muuse iyo xasan cilmi ducaale oo goob fagaaraha kala hadlay taageerayaashooda ayaa ka mahadnaqay qaabka ballaadhan ee ay u muujiyeen taageeradooda waxaanay kula dardaarmayn inay maalinta doorashada ee 23 May ay codkooda ku hubsadaan lambarka 211 iyo astaanta tooshka waxaan idinka mahad celinayaa sida karaamada iyo mudnaanta leh ee mar walba noo garab taagantihiin anaguna haddii aan nahay musharaxiintii ahaayad bari insha allahu tacaala wax yar baa inaga hadhay ka hadhay 27 saacadood baa inaga ciga xilliga aan u dareeri lahayn doorashada maanta hadalkeennu waa dardaaran iyo sidii aan ugu hubsan lahayn lambarka 211 iyo tooshka laba warqadood ayaa laydin kala dhiibi doonaa mid waa warqaddii golaha deegaanka ee 211 midna waa tii tooshka labadaa warqadood ayaa laydin kala dhiibi doonaa laba sanduuq ayaa ku kala ridi doontaan waa inaad sida ula socotaan oo ogsoonaataan qaabka loo codaynayo waxaa loo baahan yahay inaan sidaa waxa weeyaan aan u guntannahay ee isu barbartaaganahay aan layna khaldin cid kale codkeenna aanay qaadan ee sidii laydinku yaqaanay ee mudnaanta iyo karaamada lahayd codkii ahaayad bari aa meel ku hubsataan haweenka waxa weeyaan codkiisu ma khaldamayo ragow yaan laydin khaldin waan ogsoonahay in qadiyadiinnu ay meel tahay oo ay ahaayad bari tahay annaguna insha allahu tacaala ma noqon doonno qaar hoos u kaca ee qaad ahaayad bari u shaqeeyaan noqon doonaa u adeega oo daacadnimo iyo hufnaan iyo aqoon iyo karti ugu adeega waxaan idinkula dardaarmayaa qadiyaddii laynagu yaqaanay yaanay baydhbaydhin annagu miihin kuwa baqaya iyo kuwa dhacaya midna miihin qaar quwad ballaadhan u sharaxan baan nahay oo layaa ahaayad bari waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa cududiinna iyo isbarbartaaggiina goor walba iyo dareenkiina wanaagsan ee aad la soo xaadirteen haddii aad tihiin beelaha la sheegay ee hay-ad bari waa maqlayseen dardaarankii madaxweynaha iyo wasiirada xisbiga kulmiye ee halkaay nagala dardaarmeen inaynu codkeenna ku hubsanno sanduuqa musharaxa ama musharaxiinteenna oo ah tooshka iyo 211 guud ahaan xisbiga kulmiye ayaa codkeenna leh gaar ahaan annaga ayaa leh insha allahu ma dhici doonno mana guuldaraysan doonno waayo cududa ayaanu haysanaa ballaaran ballankeennu waa 23 May insha allahu tacaala tooshka iyo 211 waxaanu ognahay inaad dareenka aqabtaan uu yahay inaadna soo saartaan guushana xaqiijisaan ma kala sokaysiisan doonno cidda aan u sharaxannahay iyo xoogagana taageeraya si cadaalada oo siman ayaanu insha allahu tacaala ugu adeegi doona idinkuna waa inaad xaqiijisaan oo na saartaan kursiga aanu wax idinka tari karo ee ah golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka axmed salabaan carab axmed kaafi bulsha tv burco